بسم الله الرحمن الرحيم قدونك لبدا أقل يا بارلمانك مدنياشا يا مروينك لبدا أقل مشرحين تا مرتي الشرفتا عيدا مدى أمنيك صحافة يا دمان شعب كصوماليا ملك استاي جوغان دمانتين وحان نقول السلام يا سلامة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mudanayaal iyo marwooyin xubnaha sharafta leh baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed waxaan ugu horeyn mahad ballaaran u soo jeedinayaa dhammaan intii ka soo hawlgashay hirgelinta doorashada maanta aan joogno wajigeedii u dambeeyay si gaar ah waxaan ugu mahad celinayaa madasha wada tashiga qaranka gudiyada doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed gudiyadii ka soo shaqeeyay doorashada gudoonka labada aqal gudiga isku dhafka ah ee ka soo shaqeeyay madashan quruxda badan ee maanta aan fadhino ee lagu dooran doono madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxaan halkan uga mahad celinayaa sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble mudanayaal iyo marwooyin aragti siyaasadeedkaygu waa inaan dhisno Soomaaliya oo nabad ah dimuqraadi ah oo heshiis ku wada nool oo leh dawlad ku dhaqanta dastuurka ixtiraamta nidaamka federaalka ee la isku raacay iyo in dadkeennu laga saaro faqriga si ay sharaf ugu noolaadaan aragti kaliya ma aha waa xuquuq ka raagtay ummadda Soomaaliyeed kamira dhalinteeduna waa waajib in wada saaran dhamaanteen 15 May waxa gacantiina ku jira masiirka ummadda Soomaaliyeed oo 30 sano ka badan dibana ahayd waxay u baahan yihiin oo aan idinka codsanayaa in aad igu taageertaan sidii aynu u gaarsiin lahayn amni buuxa adeeg bulsho iyo dawlad aamin ah waana aragtideeda siyaasadeed maanta waxaynu joognaa xilligii aynu dadkeenna u kala doori lahayn inay ku sii jiraan mugdigan iyo inaad igu garab siisaan sidaynu wada jir u dhisi lahayn Soomaaliya oo siyaasad ahaan dhaqaale ahaan xasiloon barwaaqo ah oo heshiis ku ah kuna xiran caalamka intiisa kale amnigu waa udubdhaxaadka aragtideeda siyaasadeed sababtoo ah dawladnimo waxaa lagu qiimeeyaa awoodda ay dawlad u leedahay inay sugto amniga xuduudaheeda iyo badqabka muwaadiniinteeda haddaan amni jirin dawladnimo iyo nolol ma jirto waxaa la joogaa xilligii aynu hanan lahayn amniga dalkeenna weligeenna kuma tiirsanaan karno deeqaha iyo taakulada beesha caalamka maanta qaybo badan oo dalkeenna ka mid ah waxaa ka taliya kooxaha argagixisada magaalooyinkeenna waxay ku joogaan kalsooni iyagoo si arxan darro ah oo aan kala sooc lahayn u laanaya dadkeenni Soomaaliyeed waxay cunaqabateeyeen iyo baad ku hayaan kobaca dhaqaalaha dadkeenna waxaa la joogaa xilligii ay shacabkeennu ka saari lahayn dhibaatada amni xumo oo aynu u dhisi lahayn ciidan tayo leh oo isku filan ka madax bannaan siyaasadda oo nabad waarta ka dhaliya dalkeenna waa waxa ugu yar ee dadkeenna muddada dheer dhibaatada ku jiray aan u qaban karno taasoo ah mas'uuliyad ina wada saaran maamulkaygu wuxuu siinayaa mudnaanta koowaad amniga qaranka iyadoo lagu samaynayo dulhabayn qaabka uu dhisan yahay amniga qaranka lana abuurayo istiraatiijiyad cusub oo amni qaran ah iyadoo lala kaashanayo dowlad goboleedyada in la dardargeliyo la dagaalanka lagana xoreeyo al-shabaab dhulka ay haystaan lana gaarsiiyo adeegyada bulshada sidii hay'adda NISA loo dhisi lahaa si waafaqsan sharciga una gudata waajibaadkeeda amni qaran gudaha iyo dibadda waxaa dib habayn lagu samayn doonaa dhammaan ciidamada qalabka sida si waafaqsan shuruucda iyo xeerarka ciidanka si ay u gutaan waajibaadkooda ku aadan amniga qaranka isla markaasna si buuxda uga wareegaan ciidamada walaalaheenna ee ADMIS waqti ku habboon in la sameeyo siyaasad fadhida oo buuxda kuna qotonta la dagaalanka argagixisada taasoo ay qayb ka noqonayaan
dowlad iyo bulsho isla markaasna meesha looga saarayo sharwadayaasha al-shabaab wax waa laga qaban karaa argagixisada haddii lala yimaado qorshe siyaasadeed sax ah hogaamin ciidameed oo tayo leh siyaasad daacad laga yahay waa macquul waayo Puntland ayaan ka qabtay hawshan hal sano gudaheed waxay xukuumaddeedu ku samaysay dib u habeyn ciidan amniga Puntland si loo sameeyo ciidan tayo leh oo la dagaalama argagixisada iyo amni darrada dad badan ayaa aaminsanaa in argagixisada magaalooyinka aan laga sifeyn karin waa suuragal waxaa caddayn u ah magaalada Gaalkacyo waxaa magaaladaas hoy u ahaan jirtay argagixisada al-shabaab waxaa masiibada ka dulqaaday magaalada ciidamada amniga Puntland iyagoo kaashanaya maamulka iyo ciidanka Galmudug taasoo sababtay in magaalada Gaalkacyo amni buuxda ku nooshahay labada dhinac dib u heshiisiinta amni buuxa lama heli karo ilaa la helo dib u heshiisiin siyaasadeed oo dhab ah siyaasadeennu waa mid ku salaysan tartan u dhaxeeya guul iyo guul darro siyaasadeennu waa mid ku jirta giraan loola siyaasadeennu waa mid ku jirto giraan loomana baahan yahay in aynu ka korno waa inaynu samayno siyaasad xeer leh loo dhan yahay una dhaxaynin guul iyo guul darro iyadoo loo eegayn dan shakhsi ah dan kooxeed ee laga eegayo danta guud waxaan u taaganahay sidaynu uga guuri lahayn siyaasaddii hore ee faquuqa ahayd una guurno siyaasad ku salaysan midnimo isla xisaabtan iyo ammaano maamulkaygu wuxuu mudnaanta gaara siinayaa dib u heshiisiinta waxaan ballan qaadayaa sidaynu uga guuri lahayn dhaqan siyaasadeedka shakhsiyaysan ee awoodda dowladda loo isticmaalo argoosiga siyaasadeed waxaan ballan qaadayaa in aan dib u bilowno si daacad ah wadahadallada dowladda Soomaaliya federaalka ah iyo Somaliland shuruud la'aan waxaan ka shaqaynaynaa in ay helaan dumarka golayaasha dowladda matalaad dhab ah waxaan ballan qaadayaa in aan maamuuska ay mudan tahay siiyo lahjadda mayga sida ku xusan dastuurka si walba oo amnigeenna u sugno siyaasadeenna ugu heshiino haddaynan dalkeenna u helin dhaqaale ku filan ma heli karno Soomaaliya amni ah oo xasiloon waayo fakhriga amni xumo waa isla socdaan sidaan si ka fiican ayaa Soomaaliya loo dhigi karaa xaaladdeeda dhaqaale si ay u helno dhaqaale casriyeysan iyo shaqaale xirfad leh waxaan ballan qaadayaa qorshe siyaasadeed dhaqaale iyo maaliyadeed ee dalka siduu u noqon lahaa mid isku xiran oo kor u qaada dhaqaalaha dalka guud ahaan waxaan ballan qaadayaa in la sameeyo istiraatiijiyad dhaqaale oo kobcinaysa warshadaha dalka iyadoo isha lagu haynayo shaqo abuurka iyo soo saaridda shaqaale xirfad leh waxaan ballan qaadayaa in fursad maalgashi la siiyo shirkadaha gaarka loo leeyahay iyagoo kaashanaya kuwa dawliga ah si loo horumariyo kaabayaasha dhaqaalaha jidadka garoomada dekedaha korontada iyo biyaha oo kor u qaadi kara dakhliga dowladda soo gala waxaan ballan qaadayaa in la helo lacag shilin Soomaaliya oo leh qiimo sugan oo ay ka shaqayso dalka oo dhan si isla markaas loo ilaaliyo siyaasadda lacagta dalka sarreynta sharcigu dhaqaale wanaagsan waxaa saldhig u ah sharciga waxaa qarankeenna dumiyey cadaalad darro waxaa maanta dowladnimadeennu u dhutunaysaa cadaalad la'aan suurtagal ma aha in aynu helno amni buuxa siyaasad xasiloon horumar dhaqaale inta ay jirto sharci darro iyo cadaalad la'aan in ay muwaadiniinta Soomaaliyeed u doontaan argagixisada al-shabaab cadaalad inama qabato dowladnimadeenna ma qabato baarlamaanka Soomaaliyeed ma qabato ummadda Soomaaliyeedna uma qalanto waxaa waajib nagu ah in nidaamka cadaaladeed ee aan wax ka qabanno si ay dadkeennu u helaan adeeg cadaaladeed oo ay dadka Soomaaliyeed ku kalsoonaan karaan cadaalad darro ayaa qarankeennu u burburay taasoo ilaa maanta sii socota siina hurinaysa colaadaha maamulkaygu wuxuu mudnaanta koowaad siinayaa majaalka cadaaladda waxaana ku samayn doonnaa dib u habayn
dawlad aan lahayn maamul wanaagsan ma bixin karto adeeg cadaaladeed oo la isku halayn karo muwaadiniinteennu waxay u baahan yihiin dawlad ammaan ah oo ay la xisaabtamaan doorashooyinku waxay ka turjumayaan rabitaanka shacabka ilaa iyo 1969kii wixii ka dambeeyey nidaamka siyaasadeed ee dalkeennu wuxuu ahaa mid awoodda ka qaaday ummadda Soomaaliyeed waxaa la joogaa xilligii aynu awoodda u celin lahayn shacabkeenna si ay u helaan matalaad dhab ah dalkeenna doorasho waa la gaarsiin karaa haddii la yimaado qorshe miro dhal ah markii la ii doortay madaxweynaha Puntland waxaan ballan qaaday inaan ka qabto Puntland doorasho qof iyo cod ah waana ballantaas waa oofiyey waxaa indhahayga ku arkay sida dadka Soomaaliyeed ugu hamuun qabaan inay doortaan madaxdooda waxaa laga yaabaa in aad maqasheen gabar Soomaaliyeed iyadoo xaamilo ah gashay saf dheer si ay markii ugu horeysay u dhiibato codkeeda iyadoo qorrax taagan oo saf ku jirta ayaa fooli qabatay ciidamada amniga ayaa intay qaadeen cusbitaal geeyey halkaas ay ku umushay markay umushay ayay dib ugu soo laabatay goobtii codbixinta iyadoo si ay u dhiibato codkeeda xildhibaanna sharafta leh waxaa ammaano ku ah ilmaha xaaladda ku dhashay iyo dhammaan carruurteenna in aan u dhisno dal dimuqraadiya oo dhammaantood taladiisa ay wax ku leeyihiin waxaa kaloo muhiim ah in la tixgeliyo nidaamka federaalka ee Soomaaliya ku heshiisay muhiimaddu waa si loo helo awood qaybsi dhab ah iyo dal la wadaago anigu waxaan ahay musharaxa kaliya ee ballan qaaday qabtayna doorasho hal qof iyo hal cod ah maantana waxaan hortiina ka ballan qaadayaa inaan dalka gaarsiiyo doorasho hal qof iyo hal cod ah haddii alla idmo waxaan ballan qaadayaa inaan tixgeliyo nidaamka federaalka iyo awood qaybsiga u dhaxeeya dawladda dhexe iyo dawladaha xubnaha ka ah waxaan in ay ku wada shaqeeyaan dawladda dhexe iyo dawladaha xubnaha ku ah si wada jir ah iyo tixgelin ah oo sharci ku salaysan waxaan ka taageerayaa dawlad goboleedyada siday u qaban lahaayeen doorasho heer degmo ah iyo heer dawlad goboleed ah si walbo aynu amnigeenna u sugno nidaamkeenna cadaaladda u hagaajinno dhaqaalaheenna u kordhinno dalkeenna dimuqraadiyeenno haddaynan dhisin maamul wanaagsan karti iyo hufnaan ku shaqeeya ma dhammaystirmayso dawladnimadeennu carruurteennana ma siin karno mustaqbal wanaagsan ummadda Soomaaliyeed ma xuma waxaa helay maamul xumo oo ay sabab u tahay hoggaan xumo waxaa hoos u dhacay kalsoonidii ay beesha caalam ku qabtay dawladda Soomaaliyeed taas waxaa ka daran oo khatar ah inay lunto kalsoonidii ay ummadda Soomaaliyeed ku qabtay dawladnimadeeda si loo soo celiyo sarreynta sharciga sharafta iyo badbaadada qaranka waa in si degdeg ah loo dhisaa kalsoonida ka dhaxaysa dawladda iyo shacbigeeda in la hagaajiyo xiriirka caalamiga ah lana helo siyaasad dhexdhexaad ah kuna dhisan isxaq dhowr iyo iskaashi dhammaan dawladaha adduunka sidoo kale waxay dawladdu ballan qaadaysaa inay ilaaliso shuruucda caalamiga ah iyo axdiyada u dhigan qaramada midoobay nasiib darro mar kasta oo sharciga dalkeenna ugu sarreeya dastuurku wuxuu ahaa mid la jebiyo ama ay ku gaboodfalaan kuwii ahayd inay ilaaliyaan sanadkan waxaa la joogaa 10 guuradii ka soo wareegtay dastuurka waxaan ballan qaadayaa in aan dardargeliyo sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka doonaa waxbarashada ubadkeenna oo inta badan oo alla waxaan aad u dul istaagi doonaa arrimaha caafimaadka waxaan wax ka bedeli doonaa arrimaha cimilada oo dhibaato badan ku haya bulshadeenna oo aafeeyey abaaro iyo arrimo soo noqnoqday isbeddelka cimilada oo keenay barakac dalka gudihiisa faqri baahsan iyo dagaallo ku salaysan yaraanta biyaha iyo baadka waxaan ku soo gabagabeynayaa mudanayaal marwooyin dhammaan xubnaha sharafta leh ee baarlamaanka federaalka waxaan hortiina ka ballan qaadayaa markaan codkiina isiisaan haddii alla idmo inaan mas'uuliyaddaas aad igu aaminteen aan u guto si daacadnimo leh oo waafaqsan shareecada islaamka iyo dastuurka dalka sidoo kale markii aad i doorataan waxaan ballan qaadayaa inaan wax ka bedelo duruufaha nololeed ee mudanayaasha labada aqal
taasoo aan ogahay in dhib weyn ka haystay mudanayaashii golayaasha idinka horreeyey mudanayaal iyo marwooyin ugu dambayn xildhibaanada iyo senatorrada sharafta leh waxaan si xusbad iyo qadarin leh ugu dheehantahay idinka codsanaya in ay siisaan codkiina iguna aamintaan masiirka dadka iyo dalka Soomaaliyeed iguna xisaabtataan mas'uuliyadda sida ku cad dastuurka waad mahadsantihiin